marka san horo soo sheegay horta aniga ma isticmaali jirin cream kana isticmaali jirin waan in soo bandhigi doonaa laakiin muddo ayaa xasaasiyadi waxyaabaha san yeeshay jirka wejiga ah bacdeen wejiga tan baa isticmaalay run ahaantii way iga baabiisay aad bay u fiican tahay originaalkeedii goobigeediba way jiraan laakiin markaa iibsanaysid bay tahay inaa original iyo koobi a kala ogaatid waxa ay tahay run ahaantii gabadho badan oo marsaday way jiraan oo ay aada ugu fiican tahay inta badanna saa ku qoran lifletkeedaanba warqadeeda waxyaaba naturalaa laga sameey khudrado waxyaaba kala caano marka ay la soo tijaabiyahee waxaa sugisiin gabdhaha asxaabtan la hadlayaa faniskeegii halkan ku jiray ga daawadeen waxyaabahana soo geliyo aada ba u mahadsan tihiin insha allah waynoo fiidiyoga fiidiyoga kaga xiga fadlan haddaad igu cusubtahay subscribe saar haddii horey la socotay like saar aad iyo aad ba u mahadsan tahay.